وعيسكو هلان با ما با فوقين امالو دوبا قبل كو استبت الشديدة اي حبت ديو رزيكب اللعبة انترت مقايدة بردولار كو بضن با دا عيسيو تعن او اتبهد سيتي مركا مقايدة بوق يسوا حبا دعي والا يا عيدنا عوال بو على سلح مري ان انتا سيك الدنيا ستو صابي وصو قل المقايدة اتبهد ديو اما كايس في تالا كاير كوربان كايمي وحادا وعيرو فضلتو قاري ماير كدك مدو دويني سيدو كرالي ناسكريو فراهاسي حبتك قد عدو انركيو شايدان كتو عركي oo sanal dayo waxa gaag daawadayaal si aad la wada socotaan ba maanta amaba subaxnimadii saaka ee galinkan hore waxa gobolka daad madheer gaar ahaan magaalooyinka dabagor yaale iyo waliba oodweyne tagay xubno ka tirsan ama warra ka tirsan jabhadii dhawaan laga dhawaaqay buurta gacan libaax ee gobolka saaxil iyagoo halkaas ka kaxaystay gaadiid ay lahayd hay'adda Halotras ka shaqaysa mina barista hadaba markii ay tageen jabhadaasi xubnahaasi ka tirsani magaalada Oodweyne goobaha ay si maran ay ka mid ahayd magaalada Oodweyne waxana khadka taleefanka haatan si toos ah ugu jira mid ka mid ah dadkii goobta ku sugnay ee goobjoogayaasha ahaa oo ku sugnay magaalada Oodweyne walaal markii hore in adigoo magacaaga ku bilaabaya bal waxaad ka warantaa in jabhada buurta gacan libaax ka timid ee baabuurtaasi kasoo kaxaysatay dabagor yaale qaabkay ku timid amaba ma aragtay siday ku soo gashay magaalada Oodweyne way Khalid oo waad maasan tawar ala magacaygu waa Ismaaciil Axmed Hussein waxaan ahaa dadkii saaka ku noolaa ama ku goobjoogaha ka ahaa degmada Oodweyne ee gobolka Daadmareen ee walaal jabhadu saaka baaro lix subaxnimo waa tiri lahaa dabagor yaale ayay shaqada ka sameeyeen aan koobii tobankii barkii markii ahaydna degmada Oodweyne soo galay oo ka soo galay dhinaca galbeed ee magaalada Haaxi aan Haaxi way ku hakadeen sida sheegayeen wararka markii Haaxi aan garacnay Haaxi way ka qudbeen baa la yiri markii ay soo dhaafeen dad telefoonadu wada shaqeynayeen waa kuwana soo dhaafay baa la yiri aan Khalid markaas waxa dhacday in ciidankii gobolka Daadmareen degmada Oodweyne ee Bliiska ahaa inay ka hortageen markii ay haaxi kasoo baxeen oo 3 ilaa 16 kilometir oo dhulka ka baxay dhinaca galbeed waxay isku heleen baamada fogeyn ee meel u dhowba gobolka oo istabta shideeda ay xabadii horeysay ka bilaabantay horta magaalada rasaas markaa tiirreed baan la soo adeegsaday oo qoryahan bardolol ku badan baa dhacaysay oo jabhadda sidatay markaa magaalada buuq iyo waxan baa dhacay walaal yaa ay dhinac walba waa la isudhex maray intaas ka dibna si toos ah bay u soo galeen magaalada jabhadii oo wadata laba gaari oo gaarigan meenada ay tafka leedahay qaada ciidanka meenada waaweyn iyo gaari yar oo nooca ambalaaska ah labadiiba way soo galeen iyo gaarina guruslay wateen magaalada gudaheedii waxay ku fureen rasaas kale oo hor leh wadada hormarta ee gobolka Togdol baxday ee hormarta dowladda hoose ayaa rasaas ay ku fureen imanka isbitaalka yar korbaan ka yimi waxaa dhaawac yar fudud soo gaaray maayarka degmada Oodweyne sidoo kale in askari iyo farahaasi xabada kaga dhacday waan arkay oo shaydaan ku soo arkay oo isna la dhayiyo si toos ah imanka inoo dhaafeen nimankii jabhada ahaa ee gobolka saaka soo maray markii imanka ay salaad duhur laga baxayna way toos bay u dhaafeen bay ku hakan magaalada sidoo kale waxaa iyaguna ku raadjoogay ciidanka qaranka oo RRUD ah oo 3 gaari ah oo in Axmed Sir hoggaaminayay baa iyaguna ku raadjoogay oo isla degmada gudaheeda iyaguna soo tagay bulshadii imanka xabadii hore soo saartay oo dadkii oo fowdadii wixii soo baxay oo bulshadii aad u fara badan oo taagan baa ay ciidanka soo taageen sawaxan iyo qeylo iyo dumar baroortoodii baan maqleynay oo waan taagnay dadka ciidanka qaranku wax dhibaato ma gaarsiin bulshadii subax samaysay si toos ah iyagu noo dhaafeen maasha Allah waxay si toos ah uga daba tageen ciidankii saakana dhaafay iyagoo wali waqti badan ama waqti yar uu dhixiyay xilli ku horan dhaafay iyo xilli ku dambe marayeen waxba uma dhixin nafli Khalid oo telefoon ay ku dhex jiray hadda waxa laga soo waramayaa degmadii aan maashi loorin jiray inay isku halaleen balashigii meel magaalada dhinaca ka xigta dhinaca go'da haday malas meel laydhaaba isku haleen bay leeyihiin oo dad baa imika goobjooga la soo warramaya halkaana ku leedaa ka wardooni doonan laakiin intaasaan saaka goobjooga ahaa maasha allah maayarkan dhaawac yar fudud baa soo gaaray oo sida sheegaya waliba bir baa jartay baa rasaastii gudaha ku dhacday baa soo goysay albaabka gajalka ahay oo wax naflama qabo badan intaas waxyeelada Khalid way markaa maayarka halkay wax ka soo gaadheen walaal isbitaalka waad loo ilaaliyay waan galay inkastoo isha aan saarin laakiinse dhabarka ayay wax ka soo gaadhin bay leeyahay waxaa frid baa xagga dhabar ka dhacay oo jiireeyey waa dhaawac fudud wax waxyeelaha oo kale oo imika gobolka yaalla ma jiraan labada qof ee dhaawac fudud baa jira israsaasayn tiray way isla kaay dhaafeen hadda oo gobolku waa degan yahay maasha Allah way xubnaha jabhada ee Oodweyne soo galay yaa hoggaaminayay si dadka deegaanka miyay la hadleen walaal Khalid oo lamay hadal hakad yar bay la kulmeen iyagu markii hore qorshahoodu waxa baa leeyahay inay ka qudbiyaan gobolka laakiinse ciidankii qaranka ee gobolka joogay ee uu badnaa Bliiska waliba
ayaa kaga hortagay magaalada duleedkeeda markaa iskhasaasayn bay la kulmeen markaa magaalada kumay hakanin laakiinse waxaanu arkaynay oo markii laamida marayna aan arkaynay dee ciidankii saaka dabaguryaala joogan bay ahayna oo fureen ninka lalaabaa hogaaminayo inaan guruusa ka saarnaa inkastoo jabhaddu ama nimanka intooda badan ay facemask xidhaayeen ama waxaad koonfiyada muddo wejigooda boolla maanaan aqoonsan karayn laakiin ninkaa aad dan aqoonsanayn saakara dabaguryaala aan ka arkaynay wa hagaag iyagu markay magaalada soo galeen jawiga magaalada iyo dareenka dadweynuhu sidee ayuu isu bedelay walaal waxaad moodaysay in magaaladu ay kasii warqabto oo la ogaaba inay soo socdaan way soo baxeen haaxay soo dhaafeen hadda way soo dhowiyiin oo dadku waxaad moodaysay qaar inay meheradaha sii xidhayaan qaar deg deg ay orod waxaan ku ihi ilamaa markii dambe ay bilaabantay anigu lafteeda meel meheradan fadhiyey meherada iyadoo markaa xabaddu baabuurtii horeysna soo gashay magaalada kooneheeda laga wada hortago maca gaadiidka magaalada way sii baxeen oo koonaha magaalada lasii tegay si dadkaaba loo soo dhoweeyey laakiin ciidan bay markay xabaddu bilaabantayna magaaladii yaacaysa haddana soo gashay waa la wada yaacay xoogay bay rasaas socotay oo nooc kasta wa dhacayay oo weliba tayrar u badan markay xabadda socotay socotanaas muddo ilaa 20 daqiiqo markay socotay xabadda way istaagtay markay istaagtay kadibna gaadiid yaacay oo hadda baana soo galay gaadiidkii kale ciidanka bilaysk hoteel iyo ciidankii gobolkana maanaan arag meel alaal meel mareen mar dambe imika ayay socdayeen iyaguna in laysla soo jeeday markaasoo laga awood batay in iyagu laftoodu nabad ahaan ay sidan door bideen baanu kala garan weynay wa hagaag aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxa uu ahaa daawadayaal kaasina goobjooga ku sugan magaalada oodweyne islamarkaana nooga warbixinayay xaaladda degmada imika xaalada degmadu waa sidee walaal xaaladdu waxaad mudaa inay aad u degan tahay aad bay u degan tahay laakiin dadku waa dheg taagayaan oo inay wixii soo noqdaan iyan kale alisla ay dadku ka shaki qabaan sida kale laakiin waa loo degayay alxamdulilah dhawaq dambe wax badanna maana maqal waa fiican tahay magaaladu aad bay u degantahay aad iyo aad baad u mahadsantahay.